kulan aragti makal habboon daawadiyaal halkan waa dal marniyois ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha kooxaha huwanta ee sc khatuma oo baaq culusu diray maamulka puntland haddaba khilaafka dhinacyadan u dhexeeya oo sii xoogeysanaya iyo firdhiyo oo bannaanka keenay sababta rasmiga ee ka dambeysan sicidina inuu ku kaco qorshe lagu burburinayo maamulka fadhigeesyaha magaalada laasacanood ee xarunta gobolka soola wararkii ugu dambeeyay oo ku saabsana shirarkii farshilma ee ka dhacay magaalada garowe iyo go-aanka lama filaanka xilligan dhinacyadan ay gaaheen xog ku saabsan ayaan halkan nin kula wadaagi doonaa qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka galgadood ee bartumaha soomaaliya ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen xarumihii halkaasi kooxo ka tirsan shabaab ay kulahaayeen diyaaradaha maraykanka oo duqeyme culus feliyey iyo xilligan khataar xooggan oo ka taagan furimaha hore ee dagaalka ciisadan iyo xilligaan tilaabooyinka kala duwan ee ciidamada ay doonayaan inay qaadaan wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkankugu soo gudbin doona iyo khasaaraha rasmiga ka dhasha duqeymaha ka dhacay deegaanada maamulka galmudug muuqaalkan haddiu kusoo gaara sii sheergaree nagu soo biray qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyao halkan an kula wadaagno wixaaratadana qaybta hoose ee faallada dal murniysa nagula wadaag hadii aynu ku bilowna hogaamiyaha kooxaha hu wantaay sc kaatumo ayaa fariin culusiyo sidoo kale baaq deg dega waxauu u diray hoggaanka ugu sarreeya maamulka puntland cabdulkaadir oo cali firdiya hogaamiyaha koocahan ayaa waxa uu sheegay muddooyinka ugu dambeeya inay jirtay xiisad sii xoogaysanaysay taasi oo ka dhex taagan xubnaha siyaasiyiinta u dhashay beelaha majeerteen iyo sidoo kale dhulmahante siciid cabdulaahi danina dusha sare uu ka fiirsanayo waxa uu sheegay xilligan in loo baahan yahay wax walba oo dhinacyadan dhexdooda ka jira inay muhiim tahay in wadahada lagu dhammeeyo lagana fogaada xilligan isbedel iyo sidoo kale saameyn aa wanaagsaneenarintan maadaama marka la fiiriya xilligan waxyaabaha soona noqonaya tilaabooyinka markaasi aan munaasibka ahayn ee dhinacyadan ay qaadayaan in loo baahan yahay in lala yimaado qorsho cadkaasi oo looga fakarayo mustaqbalka dhabta ee dhinacyadan iyo sidoo kale ka shaqaynta mar walba in laga fogaado arrimaha qaarkood waxa uu sheegay mudooyinka ugu dambeeyey in dagaal ay kula jireen dhinacyada maamulka puntland kaasi oo dhanka siyaasadda la xiriira waxyaabaha ugu muhiimsan ee laysku qabtay ayuuna markaan shaaca ka qaaday firdhiya asagoo sheegay inay qayb ka tahay xildhibaanada markaasi deegaanada puntland ku matala maamulka ses katimo kuwaasi oo horay aysan u doonayan dhinacyadan sida la og yahana go'aan ay ka gaareen balse siciidani oo ganafka ku dhiftay go'aankan ayaa waxa uu soo xushay toddoba iyo tobanka xildhibaan sidoo kalena waxa uu ku gacan saray wadahada looga arinsanaya xildhibaanadan iyo sidoo kale dhinacyada kale ee puntland jooga inuu la yeeshay garaadada iyo xubnaha kale taasi oo nasiib darraweyn uu ku tilmaamay firdhiya waxa uu sheegay in la dafira xilligan in lala kulma qaar ka mida garaadada beesha dhulbaanta ugu tunka weyn siciidanintaya uqaaday taasi oo walaaciyo sidoo kale hubbantila-aan siyaasadeed oo xooggan abuuri karta qodobka ugu muhiimsan ee markaan xiisaddu ay ka taagan tahay ayaana ah in la isku haya dhinacyadana si aan ka gambasho lahayn uudani ugu sheegay in la burburiya maamulkooda esc khaatumo sidoo kalena ay ku biraan dhinacyada maamulka puntland balse waxa uu sheegay firdhiyaha hogaamiya kooxaha hugwantaa in haddii ay doonayaan in ay maamulada een ku biiraan in, in markaasi ayagu aysan horeba dagaal ula galin dowladda somaalilan ay ka tirsanaayeen sababta dagaalkaasi ay u galeen e ahayd inay noqdaan maamul goboleed madax bannaan kaasi oo dowladda federaalka soomaaliya si toosa u hoos taga balse saciid cabdulaahi deni ayaa arrintaasi oo dhan hoos u dhigay waxaana xilligaan muuqatay saameyntii dhinacyadan ay lahaayeen inay burburtay maamulkanna uu markaasi waqhti ku bixinayo sidii deegaanadan uu gacanta ugu dhiglaa sidoo kalena awoodaha dheeraadka ey dhinacyadan ay isbidaayaan hoos loogu yalayn lahaa tallaabooyinka socda iyo sidoo kale dadaalada xooggan ee arrintan lagu bixinayo ayaana ah markaan in wax walba ay fashil ku dhammaadeen intooda ugu badana dhinacyadan ay ku guulaystaan deni inay kaga adkaadeen xilligan qorshaha siyaasiyadda wado xubnaha beesha dhulbahante sidoo kale waxa ay sheegeen gebiyahaanba inaysan doonaynin inay wax ku yeesheen golaha wasiirada cusub ee deni uu dhowaan soo dhisayo loona baahan yahay sidoo kale inuusan mar kale xadgudub la mida kuwii horey u dhacay uusan ku samayn firdhiya sidoo kale waxa ugu baaqay xubnaha siyaasiyiintao haqakbeesha uu hoggaaminaya u dhashay in magaalada garowe aysan dibdamba ugu laaban sidoo kalena deni aysan ka dalban wada hadal maadaama suumcadarra weyn ay u tahay dhinacyadan oo wajahaya mudaoyinka ugu dambeeyey qalqal iyo dhibaatooyin xooggan oo kaga imaanaya dhanka furimaha dagaalka cadaadis xooggana ay saartay somalilan ayaa sidoo kale waxa ay wajahayaan hubatil-aan dhanka siyaasadda oo buntland kkaga imaanaysa waxaana muuqatay dhammaanba kalsoonnida dhinacyadan ay ku qabeen deni iyo xulufadiisa in markaan hoosu dhac weyn uu ku yimid ilaa iyo haddana ma jirto tilaba kale oo ay qaadi doonaan maadaama isbedelada xooggan iyo dadaalka socdoba saameyn dhinacyo kala duwan le uu ku yeeshay in xilligan lagu dhiirada arrintan iyo sidoo kale soo nanoqoshadeedana waa mid markaasi aan sahlanayn waxaana muuqatay inta badan dhinacyadan inay ku guuldaraystaen qorshaha iyo dadaalka xooggan ay bixinayaan maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi uu horsidi kara xilligan culays aan wanaagsanayn iyo sidoo kale dhibaatooyinka inay ku soo kororto si kastabaa tee firdhiye iyo kooxihiisa fadhigood yahay magaalada lasacaanood ee xarunta gobolka sol ayaa dadaalka ugu badnaa ku bixinaya sida y ugu guulayson lahayeen inta badan arrimahan meeshana looga saari lahaa waxyaabaha markaasi keeni kara kala aragtiduunaashaha sidoo kalena aysan ka tanaasuli doonin mabda'ooda ku aadan in maamulka ss kaatumow hirgalo sidoo kalena uusan puntland wax saamiya ku yaalan balse gebiyahaanba arrimahaasoo dhan wakhtigooda ayaa soo idlaaday deni ayaana gebiyahaantooda markaasi hoos u dhigay waxa uuna shi doonayaa markan inay laasacaanood ka mid noqoto deegaanada maamulka buntland arrintaasi haddana waxaan yeelaynin dowladda somalilan taasi oo iyada si qasaba deegaankani ciidamadeed oogala baxday kadib markii cadaaadiis la saaray balse hogaamiyaha somaalilan muuse bixi cabdi ayaa wacad ku maray in tilaabo walba u mari kara markan sida puntland loola dagaalami laha meesha looga saaraya dadka deegaankaasna adagu dusha sare ay ka eeganayaan somalilan waxay sheegtay sidoo kale inay u bareeri doonto khatar walba oo kooxaha huwanta looga sifaynaya deegaankan haddii puntland ay soo faragelisana ay noqon doonto mid saameyn aa wanaagsaneen iyo cawaaqif xumo xooggan ay ka dhexli doono deegaanadan la isku haysto ee ku yaalla gobolka sool waxaa muuqata somalilan iyo puntland horay inay ugu dagaalameen balse qaranku uu kaga adkaaday kooxaha kale dhanka bpuntland ka soo jeeda ee markaas ayagu duulaanka ku soo qaaday waxaana iska cad xilligan xarig ays hayeen inaysan xoolo ku jirin xubnaha garaadada dhulbahante ayaa dhinacyada kale ee beeshaani u dhashay maadaama xilligan dushooda la isku haysto ayna ku dul dagaalamayaan puntland iyo sidoo kale somalilan gobolkan ayaana waxa u haari doona labada dhane ciddii u awood ranaata xiisadan ayaana laog yahay sidoo kale inay ka bilaabatay kadib markii deni uu goobta fagaarayaasha ka sheegay in maamulkiisu wakhti dheer ku bixiyey shantii sanne ee xilka haya sidii laasacaanood iyo deegaanada kale somalilan looga saari laha taasi oo guulo ka sheegtay balse qaranku uu ka jawaabay uuna shagay dadka deegaankiisa markan asagu inuu dhimrin u sameynayay aysana jireen wax tillaaboah oo puntland dhankeeda ay soo qaadday dagaalkuna u yahay xilligan weli mudfuran gobolladanna gacanta qaranka somalilan ay ku jiraan agaag daawadl waxaad la socota wararkanjanalkn dalmarrus markaan hadii aneegno howlgalo culus ayaa kasocda degaano katirsan gobolka galgaduud ee bartamaha soomalia ciidamada xooga dalka soomaalia kusugan deegaanadaasi ayaa sidoo kale garab ka hela cidamaddadka deegaank e loo yaqaan macawislada iyo sidoo kale diyaarada marekk e waxduqeey waa sheegeen howlgaladan inay kafuliyen sallage sidoo kale goobo muhiim oo koox katirsan shabaab ay lahayeen ciidamada xooga dalka somaliyee waxay sheegeen howlgala ka sameeyn deganada galmudug inu kadaca agaga kala duwan uyalkoonfurta gobolka mudug iyo sidoo kale gobolka galgadoud inta badan ciidamada dowladda ee bartilmaameysadaan salligyada ay lahaayeen al-shabaab ayadoo howlgalkan la warinaya inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhanka kale wararkeeena dal murniyus ay heshay waxa ay sheegayaan in deegaano ku yaala koonfurta mudug gaar ahaan aagga deegaanka lagu magacaabo jeexjeex iyo caad ay ka dhaceen duqeymo culus oo dhanka cirka ay wariyeen markaasi diyaaradaha dowlada maraykanka oan duuliyaha lahayn islamarkaana lala bartilmaamsaday saraakiil iyokooxa sarsareoatirsashabaab ilawaradyada lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxainoo xaqiijiyeen in duqeyntan si gaara loola bartilmaamsaday goob ay isku aroursanayeen xubnaha ka tirsanshabaab oo ku taala halkaasi taasi oo dhalisay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca dhinacyada werarkan lala bartilmaamasogaaray saraakiil ka tirsan ciidanka dowlada soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday sidoo kale in goobta lagu dilay horjoogayaal iyo xubno sarsare oo shabaab ka tirsanabals looma caddayn tirada rasmiga ee khasaaraha weerarkan shabaab lagu gaartiyey xaaladda ayaa haatan a mid aada u cakiran waxaana la sheegaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa shabaab inaad deegaanadaasi ka taagan yehin galmudug waa mid ka mid a meelaha sida ugu weyn xilligan ay kaga socdaan howlgallada kala duwan ay filinayaan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga waxaana inta badan halkaasi duqeymo xiriir ay ka dhacayeen dhowr iyo tobankii maalin ee ugu dambeeyey intooda badanna waxay geysteen khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho ii dhaawac guudahaan daawadala wararkaad kala socoteen sanalkana dalmarniyuus waa nagaynta muuqaalkana dugso gaara sii shier garee nagu soo biri qayb ka noqo saaxiibada sida joogtadaa nogu xiran hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagno mahasanidin